wasaaradda ganacsiga ismaamulka Mandera ayaa maanta xariga ka jirtay suuq cusub kaas oo loo talagalay in lagu garab qabto dhalinyarada suuqan wuxuu ka mid yahay mashruucyada ay wado xukuumadda Mandera waana suuqa sagaalada ay dawladda furto si loo taakuleeyo qoysaska danyarta ah iyo dhalinyarada waa kana mudane Cusmaan Ibrahim oo ah xogayaha wasaaradda ganacsiga ismaamulka Mandera oo hoosha garab ku siinayay wasiirka ganacsiga oo faahfaahin ka bixiyay suuqa cusub iyo nidaamka ay ku bixiyeen doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin mujtamaaca waad ogtihiin waa door aad muhiim u ah marka countiga Mandera uu hoggaamiyo His Excellency Ali Ibrahim Rowa the governor suuqan ayuu u dhisay dhalinyarada si tayadooda loo sareysiiyo oo mustaqbal ay u yeeshaan oo ganacsi xalaal ah oo xur ah ay halkan ay ku qabsadaan marka gurubyo baa jira oo aan seenay dhalinyaradii dhaxdooda ayaan dhaxdhignay suuqi oo idinka ayaan qaybsada aan dhahnay qabiilooyinka magaalada ku nool ayaan hal meel iskugu wada keenay dhalinyaradoodii ayagaa si cadaalada ku qaybsaday si cadaalada hadday ku qaybsadeen oo ay qof walba xibintiisi uu helay marka annaga waxaan sameynay nidaam waxaa jira aan in badan aan ka soo shaqaynay oo balloting la yiraahdo nidaamka asagaa wuxuu yahay waraaq baa la goynayaa nambarkii dukaanka nambarkiisi baa lagu qorayaa hondho baa lagu ridayaa marka inta uu ka kooban yahay ayaan sadaa sameynay qofku waa imaanayaa meesha buu gacanta gashanayaa nambar buu la soo baxayaa nambarkii uu la soo baxa ayaa nambarka dukaankiisa ah macnaha qof walba nasiibkiisa in gacantiisa uu ku hanto ayaan nidaamkaas ugu talagalnay aad ayaan ugu faa'iidaynay maxaa yeelay wax qaylo iyo aniga gadaadaad marisay iyo kanaad horay soo marisay meesha ma taalla waa nidaam aad cadaalad u ah oo maaragtay oo qof walbuu ku qancaayo waay xafladda lagu guddoonsiinayay suuqa dhalinyarada ayaa waxaa ka qayb qaatay culimada madaxda iyo qaybaha kale bulshada waa kana qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaystay mashruucan oo la hadlay Sahan F M sidoo kalena u mahadceliyay dowladda Safiya Maxamed Xaaji ayaa leedaha maasha allah waa ku mahadsan yihiin dowladdanada wallaahi aad baan ugu faraxsana nasiibkayga wixii aan qaataan leeyahay marka maasha allah aad iyo aad aan u mahadcelinayaa inta qaadato kalena waxaan leeyahay sidaas isi la mid ah inay dareemayaan maasha allah aad iyo aad ay u fiican nin walba calafkiis si cadaalad aha in lagu bixiyaan jecel maasha allah way mahadsan yihiin dowladdayn sidaas isi la mid aan ka rajaynaa inay sii sameeyaan magacaygu waa Hilo Ibrahim Daahir ku nool Mandera County khaasatan Mandera East sub county halkaan aad arkaysiin maanta waxaan u joognaa lunchiga ama xafladda lagu wareejinayo dhalinyarada guryaalka Mandera Youth Market Mandera Youth Market waxa la waa handover lagu suubinay aniga waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay barnaamijka haddana helay qololka looga targalay inay dhalinyarada ganacsi ku suubiyaan qololka mid ka mid ah helnay san ganacsi aan ugu bilaabnay Mr. Ali Roba wiik ka hor ayuu sheegay inuu dhalinyarta ku wareejin doono suuqan cusub haddana waxaan ugu mahadcelinaynaa countiga iyo stakeholderska qusayso magacay waa Maxamed Deero Xasan maanta waxaan joognaa suuqii dowladda countiga bixinaysay waa guryihii waa la bixiyey waan Mandera Youth Market waana ku faraxsanahay binaadankiisi boqol boqol ma laha zamanka hadda joo cadaalad boqolkii boqolka imaanaysa ma laha laakiinse hadda waa saa loo qiibay oo faraxsanahay ugu dambeyntii madaxda iyo culimada ayaa faray dhalinyarada in ay si wanaagsan ugu ganacsadaan suuqa oo ay ka fogaadaan ka ganacsiga waxyaabaha liid ku ah shareecada islaamka iyo bulshada Mandera dhalinyarada aad baan ula hadalnay culimaadiinka magaalada ayaan maanta halkan keenay oo aad u wacdiyey oo u sheegay midda ugu horeysa in diinta ay wax walba ay ka horeysiiyaan oo subaxdii dukaankooda marka ay furanayaan ayagoo toosan oo ilaahaygooda aqoonsan ilaahaygooda la jira in becsharadooda ay furtaan haddee inay mar walba ilaahay ku xirnaadaan sidaa unbaa unahay horumar ku gaari karaan dhalinyaradu waa ogteen maanta xaaladooda say tahay county ahaan countigan wuxuu ugu talagalay
dhalinyarada in ma aragtay hal meel ay wada jeestaan oo waxyaalaha xunka iyo daroogada iyo waxyaalahaana ay ka fogaadaan iyo dambiyada kale oo kabaayirka oo waaweyn ay ka fogaadaan oo howlahooda iyo aayahooda ay ka tashtaan ayay ugu talagashay countygan Mandera marka sidaas awgeed ayaa suuqan loogu magac daray youth market suuqa dhalinyarada marka waxaan filaynaa wax weyn inuu iska bedeli doono oo dhalinyarada wax weyn uu ka bedeli doono ayaan filaynaa Maxamed Eki Ibrahim Sahan FM Mandera